socdaalkani ay ku marayeen suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa waaheen mas'uuliyiintani sarsare ee ka tirsan hoggaanka xisbiga mucaaradka ee wadani oo ay hor kacayaan Marwa Faadumo Siciid la taliyaha murashaxa madaxweyne ee xisbiga wadani ee arrimaha dibadda Cabdilaahi Dahab oo ka mid ah hoggaanka sarsare ee xisbigaasi iyo garabka dhalinyarada ayaa waxa uu ahaa mid ay ugu kuurgalayaan xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin ganacsatada yaryar ee ka shaqeysa suuqaasi oo la daalaa dhacaya sicir barar maalinba maalinta ka sii dambaysa cirka isku shareeraya. ugu horreyn waxay mas-uuliyiintani markii ay halkaasi gaadheen ay xog wareysteen ganacsatada yaryar ee suuqa waaheen iyagoona uga waramay xaaladda nololeed iyo sicir barar ay sheegeen inay u maaro weyday xukuumadda xisbiga kulmiye hadda talada haysa. heer xun buu ka sii darayaa doolarkii danka ma laha, uma baahna inay shicibka u danayso, iyagu dantooda unbay wataan soo maal garan. Marka dowladda waxaanu leenahay, haddaad danka leedihiin shicibkiina waad u kici doontaan, haddii kalena maanta sii tooban kuuri halkii doolar 10,000 oo shilin bukaaday 20,000 oo shilin naagta la siiya 20,000 oo shilin naagta la siiya maanta 20,000 oo shilin naagta la siiya bii looga dhiga maxay siisataa biiba doolara qudradiiba doolara raashinkiiba doolara wax walba waa doolar waanu waktinay walaal waan baabanay hanalaga jabi dalkeenno isbedelku gacanteenu ku xidhan yahay qori qaadan mayno farteenu ku xidhan yahay isbedelku codkeenu ku xidhan yahay aan isbedel u codayno. geestooda mas-uuliyiintani ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani ee booqashada ku yimi goobtani waxay ka hadleen xaaladda dhabta ah ay la kulmeen intii ay socdaalka ku marayeen suuqa waaheen, waxayna ugu bushaareeyeen dadkii ay la kulmeen inay wax weyn u qaban doonaan ka xisbi ahaan haddii ay ku guulaystaan talada dalka, kana codsaday inay ku taageeraan isbedelka ay doonayaan inay sameeyaan. waxay dowladda sixir bararkan ka dambaysa ee doolarada suuqa ka urursanaysa ee dadka maxay ahayd aana ka naxayn, waxaweyn dowlad matudha ah, waa dowlad manaxa ah, waa dowlad aan agoonta ka fikirayn, waa dowlad maanta dadkeedii cuntay. dhibaatada maanta taagani waa tiberiga saamaynaysay oo guriga maanta dan yarkaay wax dab loogu shiilaa ma jiraan. sababaha dartii baanu suuqa u nimid, aanu dadka ula dareen noqonayna. marka bulshada waxaanu aad iyo aad ugu dhiirigelinaynaa inay xukuumaddan iyo xisbigan kulmiye heeryadan dutaala ay iska dul qaadaan una codayaan xisbiga wadani. baa noloshoodii maanta aan dab loo shiday. duruuftaa taagan waxaa loo baahan yahay in si xilka sinima ah loo eego. waxaanaan u aragnaa xisbiga kulmiye iyo xukuumaddii soo isu wari inay duruuftanka kan ee sixir bararka inay ummadda ku eegayso oo ay qaabka ugu baaqaynaa. dhibtaa jirta waa dhib ilaahay qaadi karayo, waa hagardaamooyin xukuumadda kulmiye xisbigeedu sababeen, gacantiinna ku cuyul baxa idinku tashada barteedu xal moodaan iyo xisbigeeduna u aragtaan inuu xal idin yahay codka siiya. sicir bararku wuxuu wataa musuqmaasuq buu dabada ku hayaa, wuxuu dabada ku hayaa burbur qaran buu dabada ku hayaa. waxaana si wanaaga annagu waxaanu ku soconnaa rajo soo celintii xisbigu wuxuu wadaa rajadii buu wadaa. waxaanu halkan u nimi bil ama laba hadhay dalka inoo ilaaliya dhexda iska xira fartiinna wax ku beddelaysaan. maanta fartiinnuba wax beddelaysaa rajadiinna soo celiya. wacay Druus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, Telefishinka Caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.